tiktok leh soomaalida suldaan seraara hees gacmaha uga soo murxayaan wuu soo heesaa wuu usoo labisanaa muuqaal usoo duubanaa saaxiibkoo meeshan oo wurduus uga soo kacay hal shaati dhab isku soo siinaya aduuro daris ka soo qaatay hay leeldhahano heestaa bilaawna saaxiibka adi gabra yariisa 14 years jira oo waxa isku jira caana moogta soomaaliya ku nool jiibigii yaraa ka dhameeyay waa ku shabanayna maasha allah walaa nuuroya love your heart oo saare saaxiibka oo baxa 300-400 kun u gaara xalfad waa laga waala youtube furay dhahdeen bilaad way daqrant والله مين يسامع غلط بيس السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته قاسم مركز توجكتي وانا سلام صاحب كينو دي جي ابلينج لانج فينج لانج زينج فينج زينج ما انت وحال جوغا يكسو علبه بيس السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته قاسم مركز توجكتي وانا سلام صاحب كينو دي جي ابلينج لانج فينج لانج زينج فينج زينج يا انت يا لجوغا وعلى جوجتين جايين زنجلين قبلين جنزر جرجن جنجرين جن مع ابو اكو درسنا الى انو نوريو ما قعوا وحل جوجا غنيد سومال ما شاء الله وغبد الى هبره ليك عسلا يوتيوب كسانكويا كاميرا دن صحتا ني والو هدا ادي قري ان جايز جنالكي kama soo muuqan man laga arkin qurux iyo macnaha qof dhiseenkiisa ilaahay isku dalgalay noocan oo kala riyalta dagaal xaqiiqde in Soomaali waa la wada yahay laakiin ya subhanallah hor soo maama wax maqla jirgeen yoy door xaalka bay cuntaa laakiin after trishada isdhaarta warkii wadan yahay aan horto aan walaalkay ablinga aad ku salaamayaa salaamalla wanaagsan oo aan si life ah dadka badana waxa way kor iska yaqaanan laakiin si kulanka marob wanaagsan dadka kor iska yaqaanan ma dhaq yani kor iska yaqaanan TV ama YouTube meel wax iska yaqaanan af Soomaaliga ciqdo weyn ninka wataa marka waxa ku yiri in aan life ku barto maasha Allah oo faraxsanahay adiga dad badan oo marob magaalada kulmo farxada ii tahay zingalingalingan waraacina hada kadib magacay waaba ku heystaa action kaas suuqay baad la hartay doogey magacan haddii kor ma dhubin waxa mixer greenaye arashan aan DJ amaka markan waxaan ka helay ila hada cartoon kaas oo isef gareysan yahay cartoona wax isku dara kadib waa fiiri magacan waxaan magac wax kale ku sii darsab sax ablingala ee isoo baxday abaling galang barka katon ku xafiday kadib waan xafiday hada qofba maana wuxuu dhahay ar laba mar saddex mar ku soo celi ismaaciil xajin waan jeclaa waa ku soo celi waa ku soo celi markaas oo dhahay waan ka haray bis ilaa waxa mar walba waxa ina isdimrinay sid ay umaleena ha laakiin isma dimri waa barteeda hada shakiya ku gal markaa ku aan furay aad dhahay mar labaad ku soo celi maya fanaaniinta awalka xalwi qaan in loo fooriyo bis bis waa ayaga dadde ina ku cilsaarayaan waa ku haystaabe saas miya kale ayaga ay ganyada ku amaano dilo dha xidiga ku amaano waa maasha Allah en guys waa u jeedin horta maanta quruxdan aan ag fadhi ani xataa walaal dhul talaba as jaclaan aan ku maatan en walaashay quruxda badan mar labaad mar saddexaad waxaan ku leeyahay Soomaalida walaalahay ku soo dhaw agtoode maasha Allah en channelka reer abalingyaasha maasha Allah meeshan gabar garoob wiil inin duq waayeen inta way ku wada jiraan dhamaantiin waa idin salaamayaa anigana farxada ii tahay inaan kasoo ag muuqdo waxa laga yaabaa team geeyeen inay meesha ku jiraan sax way ku jiraan mustafa ha marka ayagana waa salaamayaa maasha Allah maamadiin ha loo kaco hallo saxbiyo meel haday soo gasho waxa way gabar Soomaaliyeed ma aha kaliya maamo markay wax dhashay kaliya maamo ma gabar ba haday tahay Soomaaliyeeta waa maamo tan anay aan nala hata waa maamo Soomaa absolutely waa xishmad gooni naga leedi absolutely hadaa tiin dumarka Soomaalida absolutely may waa in la baqro hooyooyinka iyo gabdhaha laakiin waxa ay dhigtaa Soomaa hal gabar Soomaali adduunka macnaha aan zaid aan la kaftama aan jecla mid xamdi dhahayaan ma xisab shaar bay qabtaa walaalay ma xaq soo gariin wax kale ma digaag ee batsad digaag ma batsad abaa digaag laakin doorada ka fiican
qaftas adduun ka raayda magaalo xakiim meel heblaayo meel heblaayo digaag lagu macuun kulaa waa u lugeyn jiray xafad kala aa lugeyn jiray u lugeyn jiray kulaa marka shaarma sidoo ku imaado iska faahfaah naag shaarma qabtaa laakiin sirtaas inay naga fakatan marabnaan bal guys programkana si dhaxgelinna su'aal yar ka koban ayaa is weydiineyna ani wala shay quruxda badnad ganyo en ganyo horta ganyo asalkeed inta ka imaatay inay socota su'aal ku weydiina ma magaca magaca anoo markaas Mexico aaday waxa dhacday wiil oo asxaabnaanay Mexico Mexico oo wadanka gaalada wadan gaay Mareykan ma gaalada waa kuwa jojorito meesha ku imaado waa jojor ki manjisir dheeri jiray ah sifican haye gagaabiyash gagaabiyash sifican haye anoo markaas meesha ku imaaday oo raadinayo Mareen Cabdi waxa ku bedelo ama wax soo jiidan karo oo magaca asalku waa Mareen Cabdi miya horta magaciiga asalka maariyo waay laakiin Soomaalida maariyo ma dhahaano mariinta iska wada marka mariinta aniga magac saay la dhash ya magac saay la daday afraad waay maay maasha Allah daday afraad waay wari ilaat aniga ilaat magacas mariin ay u joodo daday afraad waay dhahda laakiin daday afraad iga yar calaashaan ani daday afraad aniga yar ma yani afraad ama dhalin ani todoba daa dhalay maasha Allah ilaahay deesta maasha Allah ku daayo 15 kalena ku rajaynayo ilaa ayta 15 kulaha 35 waxaan rabaa qabiil hal maalin in dagaal markay galaan maalin labaad oo looga imaakar cid ee babbi waay maasha Allah marka magac geeyay wiilkii aan igu wacay markaas waxaan ku iri wow that's nice name then madow waxa ugu daray just xeega dhiri gelin gabdh badan waxa jiro daawadana ma dad badan waxa laga yaab inay dhahayn daawada gabdh waxa jiro dad magac leh markay arkaan oo is cadeynaa inay ku deysadaan roomaaro een birine markay wixii ay sameeyaan ay wixii nala qurxinaan waayo ay gadaal ka shan laayaan marka ani waxa isdaa hey social media ku soo biiro say geeyad madow raacsiib ku faambo wow geeyad madow yeah black is beautiful gaalada madow ala noolay mareekankana waa madow kaliya kibirka badan is cadeyn ma yaqaanaan is cadeynta xalay keenay jamaica iyo africa iyo meelahaas leey waa geeyay dadka horta is cadeey xogo ma la kaftana ala kaftana diyaar waa yeah laakiin waxa idin sheegaya mar walba adaa xor ah caafimaadkaaga nada xor ah laakiin waxa kula qaftaa meena nuqad ha in kulli channelka ay waxaan maqli jiray mad qana maanta xabartada ka taa balingo hadal duuraya xishoonina maad waxa ganyada la fadhaa buu xarba ahay in waxaan ka mid qana wiil saaxibna maalin baas buu raasay sax balingo waxaan ku dhamaatay gabdhaha saacadii kulaha hayaan ma xul jida kula saaxib xogo markay ihi kulaha way soo shiraan maxay soo shiraan oo dhama war dadkan ana shiraan maxaa ku dhacan ku dhahay maya kula shirki aadig ma kula kula hilib gubta oo kale maxay soo shiraan hada waa u raaci mid qana abaa cun gabdhaha kale xee niman ani aqaan oo hebel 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 dhigar ya oo hebel hebel dhigar ani aan wiligeen wax is soo cun jirnaa abbrush isku qaataan ku dhahay baraas daqiiq waas ma saway aan naag la cala badoo markay shaqaan igna soo shiir doona alla qadiyash islaayg le waay ya ma asagoo nin aha ko shiir jir hadduu saas isku dhaqo si oo si shiir oo si shiir subhana ya adim guras ya joy walaalay maruxad afar maruxad in lagu shido mooyane ma dawladda xataa korontada free ka dhigay markaas hadii kale wal dhimana in maruxad ac koronto culaa moogta dawladda heer xigaari maruxad in maart free ka dhigan korontada hal mid aan dardaar maani tim is cadeyska iska dhaaf walaalayaal laakiin mid aan ku sheegaa brother dumarka beauty waxa la hayaa raadiyan badanaa aybna ma ahan sax waa in isku xiyaan sax kareem kana beauty gi soo dhaxgalay naxam yaa soo dhaxgeliye dad beauty dadka gadaaya soo dhaxgeliye sax ee kareem kan dabiici waay allah mustaan laa mar aan marsaday ee kaal arago iga dhige ee 10 ka xaba ugu dambeysa hadda harte iyo ku dhaafin ee dhay moqta waa baxay wa aaminaysa then kareemki hoos waxa ugu qoran whitening iyo erayga ingiriiska ma akhrinayaan dadkii korna waxay ku qoreysa inuu dabiici yahay marka gabdhii sidii lagu waaladay ee marka ani ma dhahay gabdhaha intay soo kacay soo xidhaada wallahi billahi taala ma taas cadeynaya ma jirto waxaan wax waxa waa dadkii kareemiyada noo soo gadaay oo suuqyada soo dhigay ayaa waxa sababay brada ragane been kuma sheegay dumar ku waa la gartay kas beauty as the word na mar walba ali maxaa ku geeyay horta ku dhama waa adoo nin eh maxaa ku geeyay wax sax ka soo jawaab talabaad
dad magaalada idin la joogo aan ku fogaanaynin arku fogo ana ama ku sii oo TikTok marka daawana isdahay dar alle cad yihiin laamimka iga soo horbaxeen wax kale la noqdo TikTok ma la soo galay marka ani cidna magacaabo yarta urta ku sheega sax qofki bir yani jawaab ka soo bixiyane asii un ba is soo ceebey mo انت اللي فانت لايك هاي صارت انا بلاوي لايك وعيد الله يا ولال يا لو قادو دعاء هلك ليرى هلك ليرى انا وحا دعى مركا مغادله ايماده رسم ريسا فيديو لو دو او تيك توك مركاس اف 1 ما هنا كلر اف 12 اي جيسن مركاس جود بومبليرو شينيسا وكا جيد لو مان لكن جوكتا جاو اسكو بلاوي الو ده war ina soo hadlay noqotaa dhaho wax meedii sheegaa wili waa ikna waa is heystaa laga qaleey TikTok waa hay walaa geeyo cala geeyo in gabdhaha social media ku jira oo sidaad oo kale magac leh in gabar walba waxay furto dukaan meeshii joogto ma la qeyaba dukaan business ah oo alaabahan hadda aan ka faaloonayne oo kale macnaha inaad wadankii aad ka imaatay aad ka furisay een business oo soo socda een magac kaliin ma aan family business iyo waxa ka dhashay soo already ma sha Allah yani business waxa jecelaha waa ee hadda xataa noqot ina kareem keeno kareemkaas wuxuu noqon doonaa wax normal ah oo aniga amarsanahay oo isbedelna aniga arkeenin oo yar dhalaal bisku gelna yeah chemical dhan ma jiraa only herbal yani herbal waxa la wax dhirta dhulka soo baxay sax marka waxyaabahaas hadeeba noqot ina kareem galo iyima qorsheysna hadeeba noqotaa ku dhaa dad expert oo waxaan qaabilsan maartay oo dhirta fahansan ina higher graduate ay wixii kula sameeyaan fiican hadana aan adduunka ka imaaday illegal waxyaabaha qaar wal isku ganaaxa kareemada isku cadeeyeen dukaamada meelaan sidee ku imaadaan xawaad dad soo dhoofiyo oo Soomaali ah saasay dukaamadeena Mareykan ku imaadaan marka insha Allah business is coming soon time iyo qorsheysna laakiin iska sugan baa ila laakiin anigu hoolaas kale shaqo ku maliyay masha Allah yaa qoftan waa ujeedin horta runtay ka hadash waa ujeedin kala ka noqon ana hata abling waxa dhahay kamerada leh mukaaxid yaa laakiin waa idin ka hubi waa toosan yahay yaa shaqo abiga la soo toosan yahay ana faray ma cadmo madow oy tim far madmadow yaa ana tim far madmadow ku jiray maay maya masha Allah dadkan waxa la leeyahay wax walba iska kafto waay ee caafimaadkaaga iyo lacagtaada nolosha adaa naga og haday taas ku qancineyso keep going wallahi billahi wallahi islaantan way idan hadlay wax ma kala laga qaban karo male ahay laakiin dadka sharbaha leh waxaan sheegay aniga madaqaana ilaahay maya dadka sharbaha leh dadka waa digaaga badsaday digaaga waay waxaan arkay mataqaan een gibdha xogoy yar aan gal rabaa maanta wiil waa ku dhamaatay adey ay ma fahant ay ma inta ka bilaaw illa inta ana iga badan gark horta mid ah waxa ku arkay instagramka yahay taas la soo qabto wallahi bilaa tag hal soo dhoqoftas waxa is dhahay fake miya masrun ana confuse qaade hey wallahi oo bilaa oo talahay ee hadana qolada ay tahay ku soo qortay queen beesh hebel markaas ha wixii beesheed ahaa dhan commentiga we love you marka ari aad u haybsanahay abbalink haduu ximaado teamkiisa talka loo waca abbalink the best dj waa lagu caamira aad u baatay marka habadaas ilaah ku dhaartay waxaas dhahay hadana ana xadhaa inuu qaldamin ha fuudaan ama tinta intee soo yar deesay tahay marka muqaal kale suug waxaas dhahay suug muqaalkan action kiisa ma nooraay dhawr muqaal aad suugay ma ahane tinti waa kor dhowsaa I give up marka dambo oo talkii oo keep going dhahay marka akay waa ku qaatay talkooda wala talka la ilaah beautiful ah nin walba reer walba jirab nin baa u waalna maqli jirab hada marka reerkaas ay xabada u ka instagram ku jirtaa wallahi qoftaas wiilba say ugu faaneeso ma sha Allah waxaan dhahay kalsoonidaas ilaah u nasi kalsoonidaas waa buuxday ani waxaan arkay ma taqaan waddanka ka imaatay tu TikTok isticmaasho gaaban joogto ma aad ma aqaan TikTok oo qarka qosolka iga dhamaad sax war magac isku wacs magac weyn wili arweela arweela ma aha
تيرو قابنو قنجم وين قبط او ما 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 مت قنجم وين ما والله وحي لا سو سميساي ان قبدان لا هي سميو دور فيديو فيديو اي كل جيت اركاي صح marka ani mareekan dhan gabadha carweel dhahay ka daawada carweel i don't know ma qan mad way gabar gaaban horta buurun way ko buurano waxa waa sheekh mlah ma sha Allah garka ku dhah Allah waxaan dha islaan san gar u qabto garki abay biida qadatay walaal tan seerab daana me garka ay kan aabahaabo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un en guys inta sana kaftan keenay quruxda badnaa waaye aan soo gudubno kaftanka en geey aanid ma sha Allah maanta waa sahlanay waxa waa gabar qalbi furan gabar nadiif ah een qofkii dhamaanta ganyay way xuntahay ma baaminaa yani sababu qofka bani aadinka waxa la lahaa qofka hal daqiiqada wax ku barayso waxa way ma baragan mudada ataa goor marka aan soo maris allah ana macal ilaahay inta soo maris aan soo maris aan macnaha waxaan dhahay ninka ama cajidii ya marka ilaahay ku dhaariye macal ilaahay ilaahay barakee ku dhah marka aan kaal iska aragaan ku dhah ما شيء لكن عربه كله. أبا نوشك. ما شيء. مهم إنه. لكن س coming soon وين فهمت؟ coming soon يا. آه. إن ولكن وسلام إنا إلهي إلهي إن معهد وكذي. يا إيفاد جرين عم تغلى. هرت تيك توك لي مي إيفاد جرين لهن. قفت عم تيك توك لي مي بقول كعصب تعبه. brother. هرت هل من كفر دبحة؟ كفر دبحة. قل أمر أو قفته. هل سؤال تيك توك إن تيك توك لي كتورة يا إن دمن تين إن هرتو وإن تغيره كل مني دي كري بقص قارة أقول ناتشر صح وحر هذه تيك توك هذا عالمك إن وين يقصوسيان صح وحباك بارنا جكها نقطو صح فوندي هالنقطو دلال هالنقطو برانك قروح بهالنقطو صح تيك توك ليش سو مالي سلطان سرارة هس كعمه أول سو مرح عيان وسو هسا وأوسو لبسنا مغا أوسو دوبنا صاحبكم ماشى أو وردوس أوسو كعه هل شاتي لبس كوسينا دورة درس كسو قاتي نلقى على شيلنا منو هو درس ذا سوق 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 ما يهكر حق والله الله غلا كله وفزيت مصدره شاتي درس جمع تكمل أصحابته كش قيما يا ميا ها كش كلام نسي هاي دكان صاحبي زعل كسو قاتا هاي سلطة سيرار هاي سوق سوق قبت على شيلة أو بقل نصدو أو بقل نصدو كدبنا هي شاتك قلت له انت بحلاوه قطا مطلب انت كنت جايه الى ابو دارت هرت هذا يسوق قال لك دونا مردو تيك توك ليش هسي اكسو جرتي انا اللي يسوق جفا يا عركه سوق انت انا بس بقول من انا شارك انت القونا هي ليل دهانو هشتا بلاونس قلبي هي أصل زرار كي صو سلطان كي أنت تاجمه سلطان كي أنت تاجمه وايد صاحبك هذه قبل ييريس 14 years جرا أو حسك جرا عانى مكت إن سومالي كونه جيبي جرا يكدمة وقشونا له ما شاء الله والله نوره يا love في heart وصار صاحبك هو بحاس ده بقول أفر بقوله كونه جرا حلفت وعلى جو على يوتيوب فرايد هذين بلارت وايد اقرنت والله يبني اذا بغض يوتيوب فرايد هذا مركا درتينا كو جوغا سبسكرايب لايك حقي دو ما دعس مركا تيك توك الا ام لا يعني واعصو بوقنا ما له سدد ما جمع الله ما هيك مركو لوبي الودود صحتي وحجر متيرو لي وحرا تيك توك يكسو لاورا 500 لو غارا بارتي على ديغدو يا تيك توك بارتي على ديغنا ور تيك توك وراله هاي سو جفير هذا ايدي شي يا انت اسكتر اه لك رياليتي اك هل براد ما هرت هل ميدا تيك توك تالنت يا ادي يوتيوب لو ما هذا اما قف كجف اما برانك سمي اما سفر سمي لكن سلطان سيرا هستيس
عشان كسر هذا كذبنا عاد على درتينا يوتيوب وبرده والله والله كل حد أنت أحنط والله ورا أما بجفوا إيش كفر تاو أبا جفوا فرو والله بينا والله أبا والله قبلة قبلة أنا أخوي جفت ما خلت منك جفتان كا أنا ضد بدن أصحاب من هاي واحد جفنا مكته أبا إلا هذا قبل واحد جفته ما والله هرت بينك وشيء مرك هذا الله بتدي له ودن كذا أنا كوميديان هرت أهي مرك يوتيوب أنت أنا بلاو إنستغرام كا وحفل فني سو ديجي أنا كل شهر قرينا حتى كذا بيو مرك إن أنا واحد إيجي أبي هاد ضد هرت عقد ضدنا ما في عنه ضد هاد مرك يقطع وأنا كليب كان وأزجلايا بكوش وأنا إنه سدح بقوله يكون وقرنتها إنه أسدح إنه إني فالو قريسه مرك عزك سوق هذا عسيد وياه وصاعر عليها في حماد ومذوق بالنيل ومرايك النوقي ما أدى أنا أفارين زوجي ولا هذا من الوسط مرق عميل شيء قا هذا عقدتها إشكوبيري إشكوبيري سدح بقول أقول معيته أفر بقول أقول ده حفلة قلت هذا ويل مو بجاري أفر السب يا مرك هذا ده هاي بابليج إلا حوس على تدري كوي بعض هذا ما أنا محلية إلا هاد هندية دور مليون وطن حلف ضد ما أركي تكتب تحت الراد راد راد ما أركيس جبناها مرايك إنكنة لو يا راشد انا ما عرفت تيك توك لي انت اركان اسك والا بس بوردين هاشتاج دا ودالتين جايز ذات وحي هاد جايز ان العالمان قصل العرب انت حليه بلاك ودعك قلير كي الاردس عليه ايو شو دينا هي ايو شو دينا بس بوك بري راح حرستي انا ما ام سلطان او هرب بس خلاص هذا المتجر وروع يسوع يا أوجي كودي والله أنا مورستار بس سؤال أنا ودي سؤال إنساني فقط بس والله يا بلاط الله عبد جب كارت صجران تيك توك يوريجينا يا مركز أفر بقولن كل هلا يا كانوا عن كده جيلنا عقرت هذا والله يلا سول الله أنا أوجي ما أنت شاب بقولكم جارتي أحسن حفلة دي جوا بلا على فرج ما بعتي با واقصه نضرب